السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومركلي مقال عصب برتان أريد أن أسأل نوا برلين أوفيشيال أدي هذا يد ما تنتهين كسر هذا من اللي ينكش عليه هاي الله أيام هذا سكله سوق كاني مقال كان مركلي أنت هكذا كم أنت جان خريجه كبر ولا شيء وحي صغرتي قصة دي برلين أي سوق بسي قيب تذي لبعض آوي مركا أن قفك لا كومنتي لسي قلي أو سنو حويري قصة داس وحوي أني قلفتكي واواي واعلي مانتا مركا وحان حصوص تايني قصة بلوضي أنو أن بارتي 2 يو بارتي 3 بسير لما يستري لكن قصة داس baaritaan dib baan ugu noqonayaa hadii ilaahay idmo baaritaan baan sameynayaa in hadii qisadaas ciwaankeeda ama linkigeeda aad ku soo qori lahaydeen xataa in aad soo dhigi lahaydeen commentiga barta commentiga aad soo dhigtaan horaanka arki lahaa way isahlanaan lahayd laakiin anaa baaray insha Allah in aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxa idin leeyahay faraha nuxnuxiya like to your comment to what like like to melder bin garcini sa yar yar ma like to check si tansana ma haya tasaas wey adiya en inta kadib qisadi gabadh yarta ahayd oo wax la qariyaaba la yiraa ma qurma ama qubta iyadoo sanadki jirta sanadka meelahaas daasa laga xaday hooyadeed ayay qisadeedii ayaan dhexda kaga jirnay okay laakiin waxa inoo maraysay iyada oo ilaahay amarkiis malaa'ikanka iska dhex joogta oo hooyadii dhashay dukaan intay isugu soo galeen alla cajiibsana hooyadeed ay leedahay alla gabadhu heblaayo u eka iyana ay taagan tahay hooyo heblaayo uma ekiye waana ahay garanays waana hay hablaaya ila hablaaya ila qalina bay lahayd markaasay waxay ku tiri gabar walaashay dhashay oo aan habar yar wahay ay saa lagaaga jaxisaas way iswareysteeno ina ayadii bugta ahayd iyo qabilkii bugta ahaa bay u sheegtay intaasay ku kala tageen bartaasay inoo maraysi soo saas ma hayn ha kadib waxay tiri gabadhu wadankayga iska joogay muddo kadib wiil ayaan isbaranay beti en wiilkaas aan isbaranayno bay tiri en runtii sheekaasi fiican oo dhexmartay boqolkiiba boqol waxay tiri aad iyo aad wuxuu wadaa bay tiri alaabta dhaadheer buu wadaa traga waxay tiri aniga masayr baa la yiraahdo oo labada dhigood iyo sanka go'an baan qabaa nimanka talaaga wada bay tiri shaki weyn baan ka qabaa oo ballaaran macnaha calool xumo weyn baan u hayaa bay tiri dhinacayga waxaan u maleeyaa bay tiri markasta markuu dhaqaaqoba ninku saan ka aaminsanahay bay tiri sababta ah waxaan arkaa bay tiri nin magaalada yada yimi oo shukaansi ila soo aadaya laakiin magaalo kala degan xariifka waxaan aaminsanahay bay tiri inuu ahaahay halkaas faamil u joogo marka sidaa daraaddeed tareelihii ama taraagii dhaqaaqaba waxaan u qabaa meeshu u dhaqaaqay gabar baa u joogta afarti macnaha afarti dumar ahaa inay siyaado ku daraan maaha kamaba yaraan aaminsanahay bay tiri aniga kama yaraan nin taraag wada afar xaas inuu leeyahay ma dhici karto waxaas ma dhici karto baan aaminsanahay fikir noocaas igu qufulan bay tiri waana waxaan aaminsanahay weligayna waa aaminsanaha bay tiri darewalku inuu bale ilaahay yahay sababtoo ah darewalla waa aqaanaa in badan baan garoob soo ahay waa dareensanahay bay tiri sheekada darewalka wiilkaas waxay tiri dhindhi maa isku noqonay muddo inta uu maqan yahayna telefoonka igama baxo marka uu joogana telefoonka igama baxo waa joogaa waxay tiri waa isaragnaa muddo haddaan aada u sheekaysanaynay wiilkii wuxuu igu yiri walaalay aniga
anugu waxaan ahay nin noocaayo noocaasa reerkaa iyo saas iyo saasa oo adigu qabiil ahaan waa laysuraystay way isuraysanay bay tiri qabiilkiisu ii sheegay oo sax ah aniguna waxaan u sheegay qabiilkay iyo dee inaan ahay reer asalkii halkaa from soomaalida galbeedka inaan ahay daan u sheegay. Ninkan marka waxa u ah bay tiri eedo oo ninkeedu dhalay islaantii aniga ilaahayd meheblaayaa ku dhashay waa iyada hooyadeed baa waxay u tahay eedo waxaa dhashay wiilkan waa waxaa dhalay waa ninka qabaha baa dhalay waaye ninka markaas hooyadeed qaba baa dhalay markaas hooyadeed qaba baa dhalay waxay tiri sheekadii buu iiga sheekeeyey waxay tiri waa dambe baan waxaan fahmay muddo markuu ila sheekaysanayay oo ii sheegay reerkiis baan waa dambe waxaan fahmay islaantii ilaahayd heblaayaad u eg tahay inay tahay islaanta u sheegay marka islaantan wuxuu ninkani u yaqaanaa hooyo waa hooyadiis wuxuu hooyo ugu yaqaanaa ninkan islaanta gabadhan marka hooyadeed buu ninkani guursaday hadduu guursaday xaas kalena wuu qabay xaaskii kale allihii lahaabaa oofsaday way soo qaaday macnaha odaygii baa soo qaaday wuxuu u keensaday xaaskiisa iyada ayaa naas ka nuujisay iyada ayaa ma garanaysa marka markaa ay iyaduna gabar bay dhashay gabadhii iyo wiilkan naaska isula dhigtay olredi ogaada hadda gabadhan wiilka ay dhiindhiinka isku yihiinoo isguursan rabaan olredi de dhinaca ridaac ama nuugitaanka waa walaalay ogaada hadda ahay laakiin xaajadoodu waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd oo dahabka ahay waxay tiri aniga in laba lafood baa iskay taabta bay tiri safar markuu aadaba laba lafood baa iskay taabta dar ilaahay baan ka xanaaqsanahay ilaa uu yimaado waa xanaaqsanahay bay tiri khadku iigu jiraa iigama baxo laakiin daqadaqad wuu iqancinayaa waxay tiri waa shaqeeyaayo intaan shaqada ku jiro telefoonka bay tiri ma qaban karo in yar oo rasta aan helo baan soo ordaa bay tiri waa waca waxaa dhici karta inuu meel bila anteenaha marayo waxaa dhici karta inuu buulo ka hoos dusayo waxay tiri dee hadda saan dareensanahay qofka waxyaaba badan baa ku dhici kara aniga mar haddaan la kulmo bay tiri xiskaasaa ii wareega bay tiri sababta keenaysaana waxay tahay taraagle bolshit anigu ma aaminsanay ninkaa taraaglaha la dhaho maba aaminsaniba waa ku kacsanahay bay tiri ninkan bay tiri taariikhda hadduu iiga sheekeeyey hooyadiis iyo walaalihiis iyo ma garanaysa iyo islaantani inay keensatay isaga iyo caruuray dhashay oo kale ahay caruuray dhashay waa afar ay nin u dhashay iyo gabadhii koowaad iyadoo afar islaantaani hooyadeedii iyadoo afar caruura wadata ayuu guursaday ninkaasi hadduu guursaday ilmay u dhashay gabar bay u dhashay iyadoo gabar haysata oo gabar baa xaaskiisii kaleeto ahay dhaqaajisay sidaasaa loogu keenay ninkan bay tiri marka aanu dhiinka isku nahay oo hooyaday naaskeeda nuugay waxa aabihii dhalay isaga iyo laba kale labadii kale waa laga kaxeeyey oo hooyo looma keenin oo waxaa loo geeyey ayeyadiis laakiin nuunihii yaraa markaas oo wiilkan bay tiri anigu aan maaragtay xaajadeedu toosan tahay ah dhakab hooyaa loo keenay bay tiri sheekada islaantaasu iiga sheekeeyey oo islaan aada u qiimo badan oo dahaba oo fiican oo wanaagsan oo ma garanaysa
dar ilaahay islaanta waaba iska jeclaada bay tiri. Marka waxay tiri wiilkii, sheekadu waxay noo soo istaagtay gurguro, waxaan arkay bay tiri. Marka mar dambe ayaan waxaan la kulmay bay tiri, iyadoo sheekadeedu guur taagan tahay, ayuu isagaa wuxuu ila hadalsiiyey bay tiri, gabadhii aan isku magac ahayn oo iskuulka ahaan jirnay oo gurigooda waagii layga saari waayey, iyo magaraasaa buu ii sheegay, buu ibaray, telefoon buu iga baray bay tiri, whatsappkan kala xiraysanay, sawirkii isku magac baa tihiin, sawirkeedii baa ii soo baxay. Ri ilaahay aniga bay tiri sawir kala ii saaran. Marka saasaan u fiiriyey inuu naagta gabadhan wejigan waaba taqaanaaye qalow waaba gartay. Marka waxay tiri aada bay u naaxday, magaranaysaa waxay noqotay gabdhaha ma aragtay albaabka ka kala jiireeya, hadday iyadu marayso aan gabar kala marin igu qaad bay noqotay, laakiin dee facekii wejigii baan aada u gartay bay tiri. Markaasaan bay tiri inta gartay anigu baan dhag sawirkii siiyey anigii bay tiri, wixii ii saarnaa baan ka qaaday waxaan saaray bay tiri sawirkayga, oo weliba sawir hore ah baan saaray bay tiri. Markaasaan wacay qayli baa afka ku shubad, alaa agee joogta, waxay tiri bartii baan isku garanay ana markaa waxaan rabay bay tiri inaan bal dareensiiyo ama inaan sidaan u gartay oo kale inay ii garato. Markaasaan iswareysanay hooyo meeday oo kaa, waxay tiri waa u tegey gabadhii maamadii dadkii dee anigu aan bartay bay tiri, inkastoo waa hore isugu kaa idamaysay ayaan, oo dadkiio dee waaweyn oo caruuraleho midba meel deganta qayb xabsi ku jirta dee si kale kuma galatidee, dadkii bay tiri baan helay maamadii iyo ummadii oo dhan waa helay. Waxay tiri waxaa dhacday in aan sheekadii wiilkii iyo aniga in guur ay sheekadu timi, waxay tiri waxaana soo dhexgalay. Marka bay tiri guur markay sheekadu timi oo caadi xaaladii aan ku heshiinay oo lacagtii iyo wixii xataa wixii wax kale iska daa meherkii aan ku heshiinay oo dhinac kasta sheekadu kasoo dhammaatay, ayaa waxaa dhacday in maamadii ay tiri gabadha ii keen, waa iyada hooyadeed, waxay tiri gabadha ii keen inaan maaragtay la hadlaan rabaa oo bal aan la sheekaysto. Waxay tiri maamadii baa ila sheekaysatay isagu bay tiri markaas safar buu maanta kale aadi doonaa, laakiin mar labaadka uu soo laabto khalaas sheekadayadu waxa weeye waa dhammaanaysa. Maca meher waa ku heshiinay bay tiri, intuu noqonayo meherku xataa wax noo dhinaa ma jirin. Waxay tiri isagii wuu iska baxay, maamadii buu ikeen isagu iska baxay bay tiri. Maamadii dee si fiican baan isu sii baranayo, qof aan maalinkii is aragnayna waa ahaydo, dhowr jeer oo kale oo dambena waxaan isku aragnay xaafadii reerkan kale oo gabadhan kale walaasheed, macnaha waa gabadha waxaa la degen hooyadeed islaantii la diriri jirtay, gabadhan waagii islaantii korsatay, islaantii la diriri jirtay bay u tagtaa gabadhani. Tana dee waa gabadhan hooy, waa gabadha, waa islaantaas walaasheed. Dhowr jeer baan bay tiri guriga ku arkay, waa habar yartay bay tiri, dee dhowr jeer baan guriga habar yartay baan aadaa bay tiri, laakiin ma ogi anigu islaantii waagii fiicnaydo iga celin jirtay hooyaday baan u haystaa bay tiri. Laakiin sheekada shaki badan iyo hawl badan iyo nadaam badan baa soo baxay, oo inaanan ciddaas aniga laftigeygu bay tiri isogaaday inaanan ciddaas anigu shaqo kulahayn qalbigeyga, markii sheekadii iyo buuqii wixii baasaa igu soo laalaabanaya bay tiri. Dabaani qarxanki meesha isaga soo tegey. Marka sidaa daraaddeed bay tiri dhinacaas waa ka daweysnahay, laakiin waxa aan la joogaa waa hooyaday iyo habreertay iyo ilma habreeday iyo weeye. Guriga markaan tegayay walaalahay baa gabar kamidi joogtay, gabar walaashay joogtay, laakiin dee anigu ma aqaan bay tiri. Maamadu waa ila sheekaysatay oo meel hoola oo la kireeyay iyo aroos iyo magalan sheeka noocaas. Waxay tiri ilaahay amarkii dumarka soomaaliyeed waa cajiiba moogta. Waxay igu tiri bay tiri maandhay maanta gabarna matid, oo dee sidaa ii sheegtay anaa u sheegay bay tiri.
in aan dhowr nin soo guursaday oo aanan gabar ahayn bay tiri. Anaa u sheegay maadaama maanta aad tahay qof maaragtay garooba, maantana aadan gabar yar ahayn oo maaragtay 12 jira, in arooskan iyo qaharkan iyo waxaas inaad gashaanba ma fiicna. Cuk bay tiri, waalay galay. Waxaanba u qaatay islaantu inay ileedahay naag aniga ileeg baa wiilkaygu aroosaya, baanba u qaatay bay tiri. Waa is-istaaray, waa la qoslay bay tiri, anoo la farxayo oo la qoslayo oo say tahay ula qoslayo oo la faraxsan baan ka dhaqaajiyay bay tiri. Isagii baan waxay awowgaagii 20-aad iyo sinjigaagii faraxaagii meeshaa ku leeday. Hooyadaana waxay igu geysay hooyadaa soomahan inaad tiraahdid maaragtay naag kuleeg weeye, maana hooyadaa leeg, se ii oran kartaa gabar yar gabdhaha la aroosaa gabar ma tihid. Dhinaca xun baan ula booday bay tiri, waana meel Ilaahay qadarka wado iyo hawl kale bay tiriyo. Wiilkii bay tiri, markaan caayay wis ilaaway bay tiriyo, aabihiis iyo awuuhiis iyo meeshuu sinji iyo farax kulahaa baan caayay. Wax kasta wuu iigu dulqaadan jiray, laakiin markii sheekadu ay timi inaan aabihii hooyadii oo dhimatay dadkiisii wixii baan isku caayo, ma calaa islaantan ila hadlaysay, ma calaa firmeeshu kulahaa aan caayo, markaan dabada u qabtay cayay buuxaan haqay. Anigu islaantii ii hiilin jirtay iyo la dhalatay iyo waxa igala weyn bay tiri markaas maandhay maaragtay si caadiyana ii tiri ma ahayn wuxuu waxay ilaahayd qof weyn baa tahay malaha maana qof weyn baa tahay oo magaranaysa maanta gabar yar oo 18 jira ma tihide xa magaranaysa dembi iyo ha ku falin qaab noocaasa ilaahayd. Ana waxaanba u qaatay bay tiri, anaa ila eg tahay bug wiilkii markaan sinjigiis iyo fariciisa iyo meeshu kasoo jeeda iyo caayay qalbigiisa mindhaa isku tallaab buu iga saaray, ma ogi bay tiri. Dhaw telefoonkii baan damiyey, ima soo wicin maanta biri dhowr maalmood 3, 5, 6, 7, 10 saan isu adkaynayay bay tiri, keliyaha u ciirsanayay baan isu adkaynayay baan markii dambe bay tiri. Heblaayo waa gabadhii ay hadee markaa maama weyn weeyahe baan la hadlay, anigii walaalkaayaa maxaa ku dhacay, wuxuu waaba ciyaal baan ku yiri bay tiri. Hal mar baan inta wada muranay caybaa igaga fakatay waka waaba xanaaqay ba ninkii, markii aan ogaabaa kelmad cay a tiri haa kala dhimata bay tiri. Haddaaba kaa kelmad cay a tiri kala dhimatay anaa og. Marka malaha iyadu waxay ogeyd bay tiri in go-aan reerka oo dhan inta shireen go-aan laga qaatay, codkii buu sheegay, hadalkii aan ku idhi buu sheegay inay sinji iyo abi sinji ii cayday. Waxaa la yidhi maandhow gabadhaas midka khayr badan Ilaah kuu sahlay iska daa, hadalkii buu qaatay. Gabadhuna sheekada saasay u ogtahay, laakiin bay tiri iima sheegin oo si toosa iiguma sheegin, laakiin makiiba hadalka ku tirahaa khalaas bay tiri kala dhimateba haddaa kaasaa ku tiri. Sababto waa camal xun ninka miyaada aqoon, waa jinac na 10 jeer baa qalad ku sameeyey, 10 jeer baan xoolo ka cunayo, na waxaa kuma xanaaqa bay tiri. Ninku horta ma cayday, teeda kale hadda ka hor gabaru guursan lahaa hal mar buu aabihiisay caydayo khalaas maalinkii waa ugu dambeysay adigana markate. Markaasaan bay tiri inta adkaysan waayey ilaa ninki waa jeclahay baan wacay bay tiri. Dhalalalalow markaan dhow shir ku cushay blog baaba isaaran maba wici karo, dhuudhuudhuudh wasa kaysoo tuuraya wariyaa ilaahay yaqaan quusta bay tiri. Markii dambe waxaan isiri markaan dhowr jeer waa isiri walayaan suuqa yuusan kaaga sheekay, waxay tiri banaan baan ka maray shaqadaydaan iska wataayo. Waxay tiri wiil reer bay dhabaa baan markii dambe ishelay. Wiilkii bay tiri waan muddo shukaansanayay, sanad kadib wiilkii ayaan isguursanay bay tiri. Maasha allah tabaarakallah, waxay tiri halkaasaa ilaahay wuxuu igu siiyey ilmaan dhalay bay tiri. Waxay tiri 2018
ayaa islaantii hooyaday aniga hooyaday bay tiri way baxday waa hooyaday waxay aaday soomaaliya waxa hooyaday raacay bay tiri wiil walaalkaya wiilkaas walaalkay oo raacay waa da'dii aniga kor iiga weynayd anigu bay tiri garan maayade tagtay maamadii waa baxday halkaasay ku tageen waxay tiri waxaa magaalada jooga oo geeska degan aniga aabbahay bay tiri walaalkaygaasaa wuxuu keenay aniga walaalkaygaasaa wuxuu keenay bay tiri wuxuu u dacwooday oo keenay dee adigu qaabu ku keenayba wuxuu keenay wiil yaroo walaalkiisa wiilkii yaraa daa wuxuu meesha ku dacwo u dacwooday oo keenay odayga iyo ma garanaysaa iyo maamada maamadii uu qabay aabbahay bay tiri ayaa la keenay aabbahay wuxuu keenay aabbahay baa la keenay bay tiri aabbahay markii oo wiilkaa yarbaa aabbahay keenay aabbahayna wuxuu sii keenay xaaskiisii iyo caruurtiisii waxa ila degan bay tiri gobolka aan joogo oo weliba xataa gobol maaha bay tiri magaalada aan deganahay waxa ila degan sagaal aabbahay dhalay iyo waxa ila degan bay tiri lix hooyaday dhashay baa ila degan mana ka warqaba waxay tiri muddo haddaan joogay gabadhii hooyaday waxay tiri soomaaliya iska aaday 2018 waxay timi hal sanay maqnayd 2019 ayay soo laabatay waxay tiri dukaankii aan hadda ka hor isku arki jirnay ayaan isugu nimi islaantii waa iswaraysanay anigu bay tiri marka alxamdulilaah faagan baan watay dirbaalka ilmaha lagu jiido baan watay heblaaye ilmaha dhashay see tahay ma fiican tahay aniga hadda waagi waataa iga xanaaqdayo anoo raalli ku ah waaga waxay tiri meel baan fariisan maanday xanaaqa iska daayo way ila talisay bay tiri aad bay ila talisay tala fiican bay isiisay hadday tala fiican isiisay waxay tiri bahal ayuuto la dhaho baanu ku wada jirnaa ayuuto marka iyadoo maqan iyo iyadoo joogta iyo kulliba ayuutada waa ku wada jirna marka bahashaasaan iska wareysanay bay tiri islaanta xoogaa wuu isku soo dhowaanay dhowr maalmood xoogaa maaragtay waxay ii muujisay waalidnimo maalin dambe ayaa waxaa dhacday in wiil walaalkay ah bay tiri aniga ruma oo hooyaday dhashay oo ma garanaysaayey curadkii hooyadaya ayaa waxaa dhacday bay tiri inuu inta i arkay uu iyiri walaalayaalow si kaftan ah kaftan ah iyadoo saa loo buuxo oo meesha soomaaliya ay joogto dhowr soomaaliya meel soomaaliya isugu nimi bay tiri inta saa u fiirshay maanta dhan buu ifiirinayaa bay tiri ninkan inuu igu maqan yahay aad igu maqan yahay baan arkay bay tiri marka waa fiirinaya sii jeensanayaa bay tiri xoogaa shaki badan bay igaga jira markaas wuxuu igu yiri walaalayaalow gabadhu walaashay u ekaa buu yiri reedhe ilmaa reyaalow gabarna waa naga maqnayd gabadhaanna walaashay lagama yaqaan buu yiri gabar naga maqnaydna waa jirtay gabadhaanna walaashay bay u egtahay marka waxay tiri aniga reer hebel baanahay oo reer hebel baanahay reer hebel baanahay kuwa reer hebelka aan isku qaraabsanno oo isku qaaraan dee soomaali waa taqaan qaaraan iyo wax aan la wada wadaago baa jira bay tiri oo aan ku tiirsanahay kuwii mid ka mid ahaa jira inta qoslay buu wuxuu yidhi waa laydinku yaqaanaa waa dabeecadihiinna macnaha inaad dad nool sheegataan waa iska
وحسو اسكا عادي طبعا عاد بقول لي دهين إن خير دن أو ميل مراي اللي يري هذا خير هبل والله خير هبل وانا روح اسوا دبا عادين نين كاسا بيتري او اف باي مركب سيرو والله ما يعي ادو وحاسات كهدليسا اي قبيل اي شيكا كلا اي باشا قدال باينو عليسي ما اهل لكن وحن ليا بنا هاي ميري قبطاني سيدي ولا شيء او يكتاي انا قلت الهي با ايقو قبر وانا قماني دي واحد تري شيكا دي هالكي با كفتن باي وحي كفتن باي سوبة دي شي هيدنا وحي ما فهمين لكن انا قبي تري نبر با ايقاري وحوغا واشكي بي تري واقي اسلام تا ايهي لنجرتي قبطان سيدان اسوغو اقنا هاي مقالانا يساي وحبضان حباسة إيسو تشيدانية بيتري لكن وقف وح أقنم ما أهي وحيتري كتغي ماشي مركي أنيقا بيتري قلبي لا وحبو نبركا سكرها بي مدمر كان جوغي قاب آن داتك وحوي ديانا ما أخان إلا أنيقي مو أوران كرو واسكشاكي سانا هاي أو واكان أو مو أوران كرو بان قبط إيبان لها اللي بيتري كبر يوم عنكو يروى لالي سؤال بانكو يديني ننكاس نوعا يا نوعا عاسا وهابر يتالي شي ما اللي حدا سوي اركي وحويري الله قبر ولا شيء وإكا قبرين وانا قم مغريب بيلي مركا ما قبر بقى إذن كلهم طيب قبل أن تقص الشبيه تري مايا والقي بان المقلين قبر نقل لهم تي ما جرت بيتر حقا قبل أن أقول لهم أنا أدوى سلاقنا هاي سميل من شوقنا وكاس ومكرس وابين بيتر قبل أن نقام الله بين إيادو إسلام أركي بوحي أقادة تي قبل لا ولا شيء إيو أنا قنا قبر وأنا قم أغنط هيدا وحي أقادة تي إن إياق لغا شيكين إيو قري أهان إيادا إيهو يدي دي آبهد بيسو قادة تي قبل أسي لكن إن يصو إسكشها كين إياه ممو ديسو واحد تري أنيقا إياه نين كيجي إياه واحد تري كولومبس أهاي واقور واسكا تقنى بيتري صوني هو كتقنى واتق حوغا بيتري أرمو نين كيجي حقيسا إياه صومالي دو اسكا تقنى آهاها واقور نبيتري لنا عاسا نوو ناكسناتي لنا عاسا أقورني واحد تري وأوضح حريف ناطتك لابد يكون يلا بعطنك أيا وحا يسوى على بيت القبل ها ولا اللي سيتا ينفي عن تعبا هذا عبار شك شكي سني وان وعيق إيا واحد شري إيا كشكي سني أيا وحا يقول تري إن ولا اللي هذا كور سؤال أي ويدي سيما قران يسوى أول ولا الكي كبير أنا قد أنا بربي قلت هاي بيتري ما هي المعامة يو صار ها هو حسوسنا ها هو أوكي ولا لي بيتري أنا قه بريرت هاي قبر بقى كمان قبض أسنا إن يدا أو ير أو سنة جفتة أيام مقالة دبوس هاسو لقى قحط وحي لشيء جاي باي صباح بيت المرك لكن دوني دان شوقنا ودوني هرو مرتاي اباي وحاضر بيت ما قال له دقي وان اقانا بيت ودغا خير بريغا هذا بدن رقي ماركت ما على هانا وأغانا بيتري داد بان بديا عرورتي سنة بيتري قيب كمي دانا خان حد دانا كل قود ودى قرنين قيب كمي دانا خان وبدان إسلام تيسا وأغانا هو يدين اسكب داور كيد ما داما داد كودة شوغان بيتري إسلام مركيبا قبر يوح جواب أمعلين يعني أنا عبار بان فكرة ما إله هذا الشيء ذو إلا وان عبار بان مقنع بيتري كدب بان مقرانسا وشوا بحنكو يري ما
garanaysaa hadalkaa la xusuus badan idaayo waa kaas hooyada ma ka maqan tahay horta ma gabar ka maqan tahay allah u sahlo boosaas laga xadaa allah u maqan ilaah u soo caymi ma hay wallahi bay tiri gabadhaas hadir midha 20 ciyaal waa leeda tanina waa iska ma garanaysaa laakiin waxay xusuusatay hadalkaa inay gabadhaas weydiisay okay gabadhani war saxa ma hayso waxay tiri anigu markaas wax xaqiiq ah oo aan hayo qof iiri xilligaas ay ahayd taariikhdaas ay ahayd xaafadaas laga xaday qaabkaas laga xaday sidaas ay ahayd qof iiri hadabay tiri anigu ma helin niman xoolo iga dhacsanaya warkood iyo sheeko noocaas unbay ila ahayd wuxuu waxay tiri maamadii baan toos u soo wacay lambarkeedan ahay gabadhu markii saa u dhigtay maamadi waxaan ku yiri salaamu calaykum maam yaa kula jooga waxaydina ila ma joogta bay tiri aniga keligay weeyo waa lugaynaya maamada lugu bay u soo baxday inay lugayso qoraxda cabaar ku lugayso waxay tiri dhegayso maam su-aal baan ku weydiinaya ma taqaanaa islaan la oran jiray heblaayo hebel hebel alla naana isdheera magac dheer ah haddaan hadda sheego dadka aagaasi wagac horay ka garanayaan naanaysta heblaayo hebel hebel islaan la dhihi jirayo nooca iyo nooca ahayd ma xusuusataa islaanti cabaar bay inta aamustay bay waxay tiri reerkaa sheegaysid waa aqaanaa si fiican baan u garanayaa reerkaas islaantaasna waa aqaanaa oo waa xusuustay bay tiri waa garanayaa laakiin bay tiri cabaar bay raadisay oo ma garanaysa markaasaan waxaan ku yiri markay hooyaday ay hooyadaydii anigu aan hooyaday u haysay markay garatay oo si fiican u garatay baan waxaan yidhi waxba islaantaas ma iiga sheegi kartaa ma garanaysa markaa haa islaan hooyooyinka ka mid aho hooyooyinka dowladda soomaaliya hooyooyinka ka mid aho ololeyso oo qof bale ah oo ma garanaysa bay ahaan jirtay bay tiri dhowr nin bay guursatay ma garanaysa dhowr nin bay gabadhaasi guursatay oo wakaaso waxaanu ahayn bay tiri dad maaragtay diris oo macruufa oo wakaa waagii dambena waa guurtay bay tiri dhulkooday u guurtay markaasay tiri dhowr nin baa guursaday bay raacday magaa meeqa caruur hay dhashay markaasaanugu ilmo kuma ogeyn wax ilmo ah kuma ogeyn waa xaqiiqsaday bay tiri inaysan ilmo markii ay boosaaso ugu dambeysay inaysan ilmo wadeen okay markaasaan waxaan weydiiyey habaryaray adiga ma gabar baa kaa maqan waxay tiri hooyaday markaasaa waransaa ugu istaagay qaq waxay tiri maadaama aan gabadhaa u ekahay ma garanaysaayey sina caruurteeda ugu soo eeg ekahayd caruurtii waan u ekahay bay tiri gabadhan bay tiri iyada si caadiya mataana naloo moodaa laakiin kuwan ay dhashayna waa u ekahay waxay tiri islaanta waranbaasaa ugu istaagay waa naxday waxay tiri haa maan leh way iga maqan tahay way iska firdi baxday waxay ii sheegtay goor makhriba in ay baxday iyadu waxay tiri waxaan doontay gaas ama naafto hadba kaa adigu faynuuska wax lagu shidan doontay caruurtaan ka tegay bay tiri gabadhan yarta ah bay tiri marka waxay ahayd socod barad maxaa maanta ii xusuusinaysaa marba meel bay fushaa islaanta maya iga sheekee sheekada waxay tiri sanad jir bay ahayd socodkay markaas baratay waxay tiri waa baxay haddaan baxay gurigaygu bay tiri ma lahayn dayd ma lahayn tiri waa iska baxay gabadhii yarayd bay tiri halkaas igaga daba baxday si kasta waa la yeelay meel kasta waa la maray dowlad iyo shacab iyo cid kastaba gabadhaa waa raadisay waana la waayay meel kasta
gabadhaas inuu jinqaatay iyo in kale kala garan mayno. Laakiin bay tiri haddeer anigu adan kaa shakisanaya, sababtoo ah gabadhaa heblaaye ah waa anigii kugu qalday. Mar allaaliya markaan ku arkana naxariis baa iigu kaa jirta. Waxay tiri anigu waxaan xaqiiqsaday inay hooyaday tahay, waa kugu soo celinaya, oohin bay soo dhaaftay bay tiri, waa kugu soo celinayaa baan iri, ismana hubo. Waxay tiri igu soo celisay, wuu igu soo celisay, wuu igu soo celisay, waa ka qaban waayey habeenkii o dhan, bay igu soo celinaysay, waa ka qaban waayey talab inaan blog iska saaraan dhimcay, haddana waa u quuri waayey bay tiri. Waa iska dimiyey telefoonkii, gabadhii bay wacday, gabadhuna way soo wacaysaa, iyaduna way soo wacaysaa, telefoonka ka qaban waayey. Mid kale isoo dhowr baa isoo wacwacay bay tiri, rag iyo dumarba. Reerkii oo dhan baa soo jeestay marka, reerkii oo dhan baa igu soo jeestay, shaki baa wada galay. Islaantii baa waxay tiri waa gabadhaydii, shaki baa wada galay. Waxay tiri telefoonkii baan shiday subaxii, waaba lay taagan intaasoo waxaa ku taagan missed call. Waxay tiri waa lay wada taagan yahay dhammaan. Afcad bay tiri baa lay soo istaagay, waxaan rabnaa DNA inaan kaa qaadno. Odagiina waa joogaa baa la yidhi, maamadiina waa joogtaa, adigu sow qof weyn ma tihid? Haa, DNA baa lagaa qaadaya haddaa raalli ka tahay weye, xooguma jiro. Haddii kale war aniga shaki iguma jiro, waka cabaar bay tiri baan iswaalwaalay dhowr qof. Markaan dee dadki way ga tirabateen bay tiri, dadkuna waa dadaan walaalanahay oo wada kornay, kuwaa habaryarta loo yahay oo dhan bay tiri. Midkii hooyaday naaska u dhigtay oo aan ila hadli jirin oo belada ahaa oo aan waagii isku dhacnay baa isoo wacay, walaashay baa tahay buu yidhi, inaan DNA kaa qaadno baana jirta. Aduu calaa iyo kulli xaal bay tiri, dee anna way sogahay oo war badan baan hayaa, go-aan waxaan ku gaaray in maaragtay 2021 hadda ah bishii labaad ayaan bay tiri arrintii isku waafaqnay, waxay soo socotay jiijiidba waa isku waafaqnay, sababtoo ah aniga ninkaygii ilmaha aan u dhalay wuxuu ii yaqaanaa jaha kale, hooyaday waxaa loo yaqaan jaha kale, ma garanaysaa, laakiin haddana reerkaanaan ahay waa arrin kale bay tiri. Marka si ma garanaysaa ayay mashhuur ah oo aan qarsoodi lahayn ayaan markaa anigu waxaan idhi islaantaas, sheekadaasaan anigu maqlay, weliba dadaan ku kalsoonahay oo jifidayda ah bay tiri. Jifida macnaha anigu aa sheeganayay ah oo aanu asxaab dhownahay baan ii arrin baa jirta isu keenkeena, kuwaasna waa ballamiyey bay tiri, waa isu nimi, gurigaygii baan qada ku sameeyey, markii alabar yar la cunay kadib baan waxaan idhi arrintaasaa jirta. Ninkaygana waa usii sheegay arrintaasaa jirta, talow reerkaana islaantaani waxay leedahay hooyadaa baanahay, gabdhahani waxay leeyihiin walaalahaa baanahay, raggan waxay leeyihiin ma garanaysaa, odaygan waxaa la yidhi waa aabaha, dhiyaaneen layga qaado oo si tartiib ama garanaysaa ayaan doonayaa. Anigu xor baanahay bay tiri, laakiin waxaan rabaa inaan isufo ninkayguna uu qanco, sababtoo ah gabar yar oo la xaday baanahay, mana raba bay tiri inaan noqdo sida maaragtay dad waaweyn oo la garanayo dee dadkii ay isku wajiyihiin, haddana diidan dhi aneega iyo waxaa ma ahi oo iyadu markaa dee dadka magaciisa ii sheegaysaa, laakiin hadda anaan rabin inaan sheegay. Si kastaa ha ahaatee, waxay tiri dhi aneega baa layga qaaday, hooyaday baa layga qaaday, baa laga qaaday, aabahay baa laga qaaday, isla markiiba lacag baa la bixiyey bay tiri. Jawaab degdeg ah, maamadaani iyadaa dhashay baa la yidhi, odagaana isagaa dhalay. Halkaas iyo aabahay iyo hooyaday iyo dib inaanu helay ma u hantay. Waa hadda, waa 2021 baan dib u helay aniga oo bay tiri markaas 3 caruura wata
urna leh waa dhalo bay tiri kii afraad laakiin anoo saddex caruura markaa leh ayaan is ogaaday waxaan ogaaday aabbahay runta ii dhalay oo aabbahay ah in uuba magaaladii aniga islaantii hooyada iyo nimankii iqabsanayay iyo dadkii iyo ummaddii lahayd war iska daaye inay aniga reerkaygii yihiin aabbahayna inuu magaaladaas aniga guryaha laygaga qaadayay oo rafaadka laygu marinayay oo dhibaatada laygu marinayay inuu gees ka deganaa oo uu aragga nabadoonnada oo laga haybaysto inuu ahaa aabbahayna ahaa aanan ogeyn cajiib alxaasim bay tiri hadda alxaasil hadda sidaas ayaan ku midoonay aabbahay iyo hooyaday alxamdulilah bay tiri aana ku ogaaday walaalahay oo tiro badan iyo walaalahay waxay dhaleen iyo habrartay iyo abtiyaashay waxay dhaleenba inaan magaalo ku wada nool meel ku wada noolayn dib baan usoo guuray bay tiri hooyoy markaasaa waxaan noqday bay tiri hooyaday inaan la soo dego anigii hooyaday inaan la soo dego wallaahi bay tiri inaanan guri iyo inaan helo iyo midna inaanan sugin bay tiri ciyaalkaygii baan la soo guuray h guriga hooyaday baan rig soo ir rig halkaasaan soo degay bay tiri kadib baa ninkaygii iga dabayay guri kale iyo aanu maaragtay meel kale degnay laakiin hooyaa layga fujin waayay cajiib cajaa'ib ilaahay qadartiis dad badan oo isdareemaa way jiraan markay arkaan in la xaghalkeynayo la fogeynayo kuwa badanoo isfahmo baa jira inan reerkan insan dhalin kuwa iska shakiyaana way jiraan markay arkaan hebelo la jecel yahay heblaayo la jecel yahay waxay rabta loo gaday waxay kale la gaday iyo qofkaanoo la qadinaya markasta laakiin soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin aan hadlin hooyadiisa qadisay dad badan oo waalidkood ay qadiyaan baa jira laakiin caruurta dee ay wada dhaleen iyagi laakiin kuwana way hadlayaan babababababa qofkanna wuu aaminsan yahay kaasoo kale maaha laakiin diliinka balaayada ka nixid la-aanta turunturada hagardaameynta ma garanaysa waxaasoo dhan waa waxyaaba laga shakiyo inta badan oo dad ka shakiyaan intaasaan kusoo gabagabeyna waxaan idinkaga tegayaa qisadii gabadhii hooyadeed iyadoo sanadka jirta laga xaday way dhammaatay asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu noolu kulantay